qaar ka mid ah cuqaasha iyo salaadiinta ka soo jeeda bariga magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeeray cuqaal iyo salaadiin ka hadlay gobolada Togdheer iyo Sanaag waxaana cuqaashani shacabka Soomaaliland iyo asxaabta mucaaradka ugu baaqeen in ay ilaaliyaan nabadgelyada waxaana hadalladoodii ka mid ahaa agar kelmadu waxaan oranaya qoladii hadii ay ka soo leeyahay ka soo hadlaysay berber baashe bulshada ka soo hadlaysay kelmad baan oranaya kelmadna waxaan oranaya Faisal Cali Waraabe kelmadna waxaan oranaya Cabdiraxmaan Cirro aad mina martay alaaq anigu magacaabna baan ku dhaafay hadduu markii oran lahaa waa inoo berbera waxaan oran lahaa wallahi waa ka hayaan neefashay ee berbera xoreeyay tii uu martida ku ahaa wallahi waa kaa uu naxiniya u neefashay baan oran lahaa markuu yidhi markii uu yidhi Hargeysa inoo tahay waxaan idhi kaloo ma afartana hudheere bas cabdo u xidhaya sidaasaan sidi ila waxa kaloo uu qaban karaa ma jiree ma afarta hudheere musacabdale ayuu xidhaya orada buraxo waxaan leeyahay wallaahi waa goolaaftan taleen madaxiyo halka ku daayay haseban shilinnina orada buraxana intaasaan leeyahay waxaan intaa ku darayaa garxajis marka la leeyahay Hargeysa laba reer maa u deegaana isxaaq iyo idagala u deegaana labadaa reer waxaanay ka samaynin idina kama samayn karto ninkii uu soo baana anagoo sigaranaynaa mala aha afka kama oran meeshuu ka yidhi ma garanayo waxaan leeyahay isxaaq iyo idagale wixii ay ka taliyaan Hargeysa ayaa soconaya nin kale kama hadli karo magan buu ku joogaa walaal aanaa iska daadin baad leena kaa intaasaan leeyahay waxaan leeyahay Faisal Cali Waraabe abti saddex afar goor baanu ilaahay ku horgeyn afartiina wuu ku diiday wallahi inaanu mar shanaad ku qaadanay aan baxay waa nabadgelyo markastoo ay wax dhacaanba isxaaq waxa weeyaa reerka keliya ee ku soo hara nabadda iyo sidii dadka xurgufuu ka dhaxeeyaan u walaalan lahaa sida awgeed laba arrin baan ku wada hadlaynaa anigu waan taabto labada arrin waa qoladii burca ka hadashay iyo qoladii Hargeysa ka hadashay qolada burca ka hadashay waa Chief Caaqil Saciid Martiilaab oo miligeeda ka yidhi waa rasana maada intii ka nool qoryaa inoo gua weyleeyo Hargeysa horta Chief Caaqil ku aadbe Chief Caaqil nabadda ka taliya isagii aabuhii ayuu ka dhaxlay waxa weeyaan nin been lagu soo abeediyey maanta Chief Caaqilkii nabadda ka tali jiray iyo wanaagga atasliix beenanaas waa kaa maanta miyiga Hargeysa ayaynu ugu hubguranaynaa cod baad xaq nuugu leedi laakiinse dadkiina iyo dadkayagaba xabadda isku dhiga xaq nuuguma lihidin haddaan mucaaridma doono saddex bilood baanu soo jiifnay dhaxanta usoo jiifnay erro maalikin iyo maan warag dad kale noogama duwana haddana wuxuu nooga dalbado oo na tusay wanaaga waan ku siinaynaa laakiin meelaha xabadda isku dhiga magaalada Hargeysa aan kicinaynaa dadkii xaq nuuguma leh anaa ugu yaro shan baa iga jooga shan aniga marka la iga tago shantaasi maanta in nabadgelyo darraa ku dhacdo ma rabo oo waxaan leeyahay xigaal baynu nahay ninba meel buu kacayaa dadku meel iskuma wada raaco laakiin dannimada iyo danteenna guud yaa loo kala tegin dan baa inaga dhaxaysay danta guud yaa laga tegin isxaaq ee beesh meel weynaha isxaaq dhammaanteedu warba maskabku muday baa ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam ka bacdi waa sharaf isxaaq oo isugu sadexi isxaaq oo isugu yidid inay dantooda ka tashadaan waa guul allah loonu gaxo allah loonu gaxo allah loonu gaxo waxa weeyaan marka hore ninka burcaanka aan jabayo ninka ceeregaaba ka aan jabayo ninka isaga aan jabaya wuxuu tabayaa kursi dooni maayo wuxuu tabayaa taalaanta isxaaq moogi waxa guula kun hadii maanta danteedu isugu nimid taasi waa guul nimayuu ku buudin allah waanu ka diinay dumarkiina xasuuqa idan waanu ka diinay dariir oo ka kacay idan waanu ka diinay intaa horta anigu waxaan ku soo koobayaa wixii la waday waanu diidnay isxaaqna sidaa wayaashuu sheegeen nabadgelyada habeeg buu ahaa niman baa ka hadlayay ceergaabo oo ka hadlayay burco u kamid yahay nin caaqile
سعيد مرتلاق وحولاني مركز الله يهرب موسى عبدالله شفدي كهاني وإلى أرقيسة أخوري أصوك قطع يحيي جنوه سوكا كيرا بربنا ميات كبغتي ويأتو قبطو وعاست أرقيسة الرجل هاي هاكنا الرجل بالي وعبك النعبايان لما أحلى يري لما قال أنا مين وانتري ولا انت سوك عين ونقول لك وقبلك وكاتش بكور وحكور ماذا كعبا محاذ وكاتش والرجل شفد الشيغير في الياسة يعني اسكرنا إنه إيه بالله بضله إيه لا إرجابك سو صعدة هرجيسك سو صعدة هرجيس الرجل ماله أحمد قني استرتيف في هرجيسة.